wax kalun ka ganacsa dabaayeel baan shaqana ma gali karo bijiye buraan dubay ishana dhana ebari ah ishana waa layga fiiqay dadkii waa iska tamay buriga bijiyan meesha ku kadi dadka dhan waa ogiyin. Waa sheeko xanuun badan marka loo eego hooyadan 80 jirka ah ee u bareertay iibinta daroogadan halista badan ee xashiishada loo yaqaano, dhibaatada ba'anna ku haysa bulshada. Ka ganacsiga maandooriyaha ee ku sii xoogeysanaya sanadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa noqday mid ay u bareereen ka ganacsigiisa dadka da'da ah, kuwaasi oo dambiday in ay ka raadsadaan qutulyoomkooda maadaama uu yahay ganacsi soo koraya. Ka hor inta aynan gudagelin sheekadan ku saabsan hooyada 80 jirka ah ee ku dhiiratay ka ganacsiga daroogada, waxaynu ka warami doonaa howlgalka lagu soo qabtay oo ciidamada ammaanka dowladda uu horkacayay maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi. Halkani waa saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa isu diyaarinaya howlgal saf ballaaran. Taliyaasha horkacaya iyo gudoomiyaha degmada Xamarjajab ayaa siinaya talooyin iyo amaro la xiriira howlgalka. Xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamarjajab ayuu howlgalku saameeyey, tiro dad ah oo isugu jira dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada ayaa ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Alxamdulilaah, wax dhibaatee ma jiro, ciidamadu waa shaqeynooyin. Alxamdulilaah, hamiga 6 saacan shaqeeya, 7 saacan shaqeeya, dhib ma arko. Haddana si fiican u dadaala, garabkin Ilaahay ha galo. Anaga alxamdulilaah hoosh okay waay, gudoomiyaha waa dadaal ooya been xaaraan waay, ciidamisna waa dadaalooyin. Anigoo giblacad ah habeen 6 saacan shaqeynooya, wax ay khashaadooyin ma leh, alxamdulilaah. Taliyaha saldhigga degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir ayaa isagu waxa uu ka hadlay muhiimadda howlgalka. Caawa, waxaan howlgal ballaaran ku hoggaaminayo gudoomiyihii degmada, taliyihii qaybta, dhammaan hay-adihii amniga. Waxaan ka sameynay degmada Xamarjajab sidaa u jeedaan, waxaan ku soo qabanay maandooriyahan oo noocyadiisa kala duwan ah. Amarka soo baxay madaxda sare la dagaalanka muqaadaraadka dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir, howlgal ballaaran oo ka socdo. Marka hari habeen waxaan u taagannaa anagoo isku duuban inaan la dagaalanno maandooriya. Dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa ku jirta hooyo 80 jir ah oo inoo sheegtay in daruuf ay u geysay ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka. Waxay ku dhiiratay in ay la hadasho warbaahinta, balse innaga oo ilaalinayna sumcadda hooyadan iyo daruufaha ku kalifay in ay ka ganacsato xashiishka, waxaynu ka gaabsannay in aan idiin soo baahino muuqaalkeeda. Wax kalun ka ganacsa dabaayeel baan shaqana ma gali karo, bijiye buraan dubay ishana dhana ebari ah ishana waa layga fiiqay dadkii waa iska tamay buriga bijiyan meesha ku kadi dadka dhan waa ogiyin. Maxaa wala jeeda dadka magaalada dhan ay ku taatanto garanaysa, anigana sidaan baanu qaato waan garanahay. Hay, wax kale ma jiro. Waxaan codsanayaa inaan waxaana faraha ka qaado martaban aanu noqon meelaana shaqa tankeeli meel xitaa dhul xeeraa la isiiyo oon iska shaqaysto oon ka talibsino, waayeel baan anigu ma qaban karo sidaas. Afkaygu isku dukanyaa tuka sidaan waqtigan xanuun ayahay, maya mid lasku mid labaay. Waxa bacda ku jira waa hal doolar, tanna waa 150 waay, toban kale waay. Dad badan ka gartay magaalada waa buuxda qashin, camal dil raadinay bacadla meel kasta waa ka buuxda dil raadinay. Gudoomiyaha degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Macaawiye Muude oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda howlgalku uu yahay sidii degmada Xamarjajab looga ciribtiri lahaa isticmaalka daroogada oo gaarsiisan heer waayeladu ay ka ganacsadaan. Sida balantu ay ahayd maamulka gobolka Banaadir, dhammaan degmooyinkiisa sida la wada ogyahay howlgalka ka socda in uu yahay in lala dagaalo muqaadaraadka oo dhallinyarada dhibaato ku haya. Caawa, annagoo taasi ka duuleyno fariintii duqa Muqdisho iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, howlgalkii ay ku wada jireen ayo qayb ka tahay tanna. Caawadana sidaa aragteen maamo 80 jir ah oo maanta caawi iibinaysa in lagu soo qabto, sida naloo sheegay hay-adaha amniga ay noo sheegeen in dhowr sano ka hor ay ku jirtay ay iibinaysay ama ka ganacsanaysay ay noo sheegeen. Runtii haddana waxay ku raad joogaan
عدي أيضا أوكي رجتي أو أي محنها كل شقين جري أرنتان ويكون هذا جوجان وحنا محلي راه هذا أي صوب بندق دونها إذا جوردو هذانا وحنا صوب بندقني سلانتان وحكمة هاي جناح ستدا قرضه كسر لومتا أو أريمها إنك جناح ستدا مقدراتك عاون عيد مذا أمريكا جانتي كسر دجان رنتي وحال بلارن أن وما هاد علنينه إن عاو كسر بندقان سلانتان أو ميديا هذا إذا شكتي وحأيده إيكا جناح ستدا أنت سنة أنت وقت أي كوجستي رنتي وحينات هاي فرحت إن عاو أنت صوب بعاء وسكود حرن طال يريد لقي يبين لها ودباتا مقالد مقدوش كسمي لها عاو إن لصو أفجري خلقل كي عاو أو هامد صف بلارن أيا وحا سيو ذا جيرا أوهر كعيي تليكو حقين كا قيبت وليو عده إيا قدوميها ديقما دا حمر يجب يقبل كبنادي المعاوية مودي وحانا كقيب قادني يي عيدا مكا ترسن كوا أمان كا غارهان بوليسكا زكري أحمد موسى تيفيق شبالله مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كا انترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كا أنفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لغا ديجي أفر بقولو إن بي إيو طمان دقيقة أوكو هذا الكاكودها آه حالك حرما دا بوينت فايف كان لغا ديجي سيداد بقول إيو كنتون إن بي إيو صوتون دقيقة أوكو هذا الكاكودها آه xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha